السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي وأهل السلامة، ماشي. هون كويس، حبة بصلة، سد حبة توني، سد حبة بسباس، حغيرة كرافت درتا وحال دا كرافت سيدي كبسر علينا ده أما بقدونس كوكالواي شكشكا كشوي، وحا كدرايا خانتو عزبئة إيه يا خانتو بسباس حبشي إيه، وحا كلو كدرايا خانتو أو حير دمان أو كمون إيه أما حواج الروب إيه iyaka qaando oo kusbara naashife ama xawaaji burbur ah ku daraya asxaabta ku soo dhawaada iyo qaando oo wax yar dhiman oo bukhaaraad mushakal ee afarta shay ku daraya bisbaas xabashi xawaaji rudub xawaaji burbur bukhaaraad mushakala iyo waxaan ku daraya cusbo baadigeed waxa ku daraya laba qaando oo khal ee khal tufaax khal abyad waxa haysatid ama khalka cadaanke ama khalka oo tufaax ee vinegar ah dhaha qalka ما شاء الله بعد كده شكشكة كشيدة يا أما خلات كان بس شال وشيتة وحيابة بدن وشيدة خلات كان بعد كده مركب كشيدة تيت إنسان أو وشيدة وحوق صوب حياة وح أو فردق فردق الدقيق من خنا إنه الدقيق نقدر وح كدر عيا في جانا بيك سو خاطن عيا تقريبا سدح خان طلب خان دا كدر عيا وحارب إنه إنه نقدر شيدة سلسة ذا كلا مش يشيد كو كلا إنه الدقيق أسكون نقدر وح مركب شيدة إنه وصير لولايا وخاجنايا حوغاير او سريد هنا وقدر الى سدح خانت عمله ما تو حسمينايا مدح اري مدح ما كو سو قسي عصبده قشينكه ام عصبده او عصبده واوينكه اي وها كو قسي حوغا قل اه نظيف وسو نقد ما شاء الله مدح فريش هواي اصحابك كو سو دواده وخي ان شيداي او دن او اسكو دراي انا مركان قلطده اسكو شيد وا ددميا عصبده اني ربا قياستيدا كدغتا madaxiyo dhana soo marinaya madaxan biyo dhama lagu daraayo intaas bas aan sameeyaa lagu daraayo laba xabba qastiir ama aluminium foil aan saxanka weyn soo saaro oo foornada waan ku duubayaa asxaabta ku soo dhawaada maxamed waxaan leedahay maanta waxa kishidan tahay sidee u foornaynay lahayd in madax ari adoo biyo ku darin in hadaa tinaar haysatid tinaar ma haysano waxa ku sameeyneena foornada waxa dhirti craftiga ahayd in dabadeeda hoose aan soo dhaqay meelaha ka fiican tahay aan jarjaray waan ku daray am acwaad al craft al dhaha baadigeeda waa ku dhex daraya marka craftigan aan cuntada ku dartay dadku waa lagu weydiinaya cuntadaas si usoo carfeys maxaa waay maxaa ku dartaa badanaa suuudiga waa laga helaa qanaadiyada oo orbeeyadana waa ka arkaa dadka yurubka jooga baadigeeda hal saac ay bar foornada iigu soo jiray baadigeeda saana u yaalaa oo maxamed waxay leedahay like share commentiga ha laygu dacma inta ii soo dacamta like tublakum ajir maanta waxay kishidan tahay sidee u foorneysa laheyd madax ari masha allah tabaraka allah ujeedin craftigii saana iskugu dhacay hal saac ay bar bidabta uu ku jiray oo foornada fargeetada la saan ugu suureysaa mab ku sugay oo kal daadanaya xataa laftu way kala qarqaraxday masha allah tabaraka allah halka saac ay bar 200 ah u geeyay ee kuleelka hiidka u geeyay masha allah kor iyo hoosna hal mar isla shiday marka qastiirka ka qaado ama aluminium foil ka qaado ma shiday marka leedo maxamed waxay leedahay intii cunta ilaahay u daaway intii baranaysan ilaahay u fuday inta haysanin ilaahay siyo wa u jeedin bismillaah cala barakati illaah wa idin dhadhaminaya kor iyo hoosaan u aga gaduutay maasha allah tabaarakala waa ku sureysa horo ka jabaaya maskaxda markii la rabo in la soo baxsadane laftii wax yar hool badan ma u baahna kale jug ku siine horo ka kala jabaaya bilhana washifa walcaafiya idin leedahay bilcawaafi insha allah.